إن لله وإنا إليه راجعون إنت دمت إله نحريسو إنت دعوة عنا إله وحانوغا برينا سو كبشو دك دقا رنتي ومصيبو تد إنت عليك إن سب الله آن لو لايو أسبتالك ما عاو عن سو بغني دادك كجرو دعوة عرنتي ودد أباهن دريار غارة أباهن marka hore waxaan u mahadcelinaynaa dawladda Turkiga oo barito diyaarad keeni doonta oo dadka dhaawacyadood aan halkaa wax loogu qaban karin u qaadi doonta dalkeeda kusoo daaweyn doonta runtii aadan uga xunnahay annaga ka baarlamaan ahaan in ay soo noqdaan waxyaabo noocan ah oo qarax dad waxba aan galabsan arday jaamacadahoodii iskuulaadkoodii u socda dad kaloo baabuurtii BL ka saaran oo shaqadoodii u socda dadka noocaas ah in la laayo shariicada Islaamkana ma qabto waxaan leenahay inta falalka noocaas ku kacaysa ummadda Soomaaliyeed way ka daaleen mushkiladan aad ku haysaan ma aaminsani diin ahaan in loo samaynayo waxaan aaminsanahay waa fal argagixiso oo la rabo ummaddan in lagu baabi'iyo indhaha lagu tiro halkan waxaan ku soo booqanay gabar ka mid ah gabdhaha jaamacadda Banaadir wax ka dhigta runtii aad dareemi kartaan siday ahayd ilaahay ha caafiyo waxaan rajaynaynaa ayadana berrito dadka la qaadi doona inay gasho qodobka kale oo aan rabno inaan la hadalno bulshada Soomaaliyeed waad u jeedaan dee waxaa idinku socda mar walba waxyaabo noocaan ah idinku soo noqdo oo halaagan ah marka inaad u midowdaan isku meel aad uga soo wada jeesataan sidaad isaga difaaci lahaydeen difaacu dee qori kariya ma aha mar haddii la iskaalmaysto wax walba waa la iska difaaci karaa marka waxaan rabaa mar labaad inaan u mahadceliyo dhaqaatiirta halkan ka shaqeysa oo runtii mar walba juhdi fara badan ku bixiya dhibaatooyin noocan ah markay yimaadaan walaalahoodii Soomaaliya garab istaaga waxaan kaloo uga tacsiyeynaynaa dadkii kaga dhintay laba qofaa kaga dhimatay oo dhalashadoodii Turki ay tahay qofna wuu ku dhaawacmay sida dhaqtarka uu noo sheegay ayagana waa uga tacsiyeynaynaa waxaan leenahay dhibka idin gaaray ilaa waxaan ka baryaynaa ehladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen samar iimaan allaha ka siiyo midka dhaawacaana ilaa waxaan uga baryaynaa in soo kabasho degdega ilaaha ayaan uga baryaynaa aad iyo aad u mahadsantiin.